اسكول كهيرا او اسكول كهيرا برشادة دينتا يمادiga ايا ساكا وحا كاقلن كبيي بقول ايو تدباتن ايا لبا عردي كواسي او اها عردي اذو داير وحا نحفتيان قرآن كريم كاه مناسبادن او سوين لو سواقا سمي ايا وحا كسو قيب غلي برساب كوحيان كا قوبال كساحيل كوحيان كا دوقع ديقمدا بربرا مسولين تا اسكول كاسي هيرا ايو وليبا مرتي شرف كلي sidoo kale waxaa iyaguna goob joog ahaa waalidintii ardaydaasi dhalay waxaana xafladan ugu horeey faafayn ka bixiyay maamulaha iskuulkaasi Hira Xamud Xasan Waciis iyo waliba macallimiintii kale ee iyagu ardaydaasi xiftiga quraanka ah baray xafladan aynu ku dhiirigelinayno ardaydii dhamaysatay qur'aanka iyo ardaydii dhamaysatay qaybaha kaleba aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa maala salaam kullu idoora la fadhiyay idoorana waa la hadlay waan soo koobayaa farxad weyn bay ii tahay ka gudoon waxbarasho ahaan inaan ka soo qayb galo xafladda lagu muunadeynayo ee lagu qiimeynayo ardayda baratay ama dhamaysay ama xifdiga quraanka ducaynayaa markii hore ducaan halkan ugu diraya waa ducaya dardaaran ardayda maanta qalin jabinaysa ee loo xafladeynayo iyo inta iyaguna dariiqa ku soo jirta waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka dhigo kuwii diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba anfaca ilaahayna subxaanahu wa tacaala diinta aa barateen waxa weeye waa bilow alla ha idinka dhigo intaan nooshihiin kuwa waxbarashadeeda iyo fidinteeda waxbay ku dadaala waxaan kale u mahadnaqayaa dhammaan waalidiinta ardayda sabiir iyo kabiirba soo barbaariyey ku dadaalay darajada inay soo gaadhaan halkaas soo gaadhaan suurageliyey amarka ilaahay ka sokow dabcan xafladdan waxaa iyaguna ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka kuwaasi oo iyagu si qoto dheer uga hadlay faa'iidada iskuulkan Hira ee ku yaala magaalada Berbera ee laga barto maadiga iyo diiniga marka aanu xafladan Hira soo taagno markiiba waxa sawirumaysa halkan iyo wixii ay ahay waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa golihii murtida iyo madadaalada meeshii loo oran jiray ee waxyada kacaanka lagu toobari jiray ee ruwaadada laga dhigi jiray inay maanta tahay ta soo saartay ardayda xufaada ah ee quruxda badan leh ee ildoogsiga ah hadnag ballaaran ammaan haya hambalyaba ugu diraya ardayda waalidiinta macallimiinta iyo iskuulkii qiimaha badnaa ee ardayda soo saaray macallimiintiiba ardayda waynu ducaynaynaayo waynaga arkaynaa ardayda halkan sida laga sheegay ardayda da'dooda iyo cilmiga bartay uu kala weeyey Mustafa Cali Umar oo isaguna ka mid ah culimada magaalada Berbera ayaa isaguna ka hadlay ardayda yar ee qalin jabisay isagoo si weyn u aamanay waalidkii dhalay kelmadaydu waxay ku saabsan tahay rasuulka sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hadithka sahiha ka sugan waxa uu yiri khayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama waxay idinku khayr badan cidda quraanka barata ee dadka bara rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhammaan khayrkii wuxuu siiyey cid quraan baratay oo cid kale sii bartay waxa waajib inagu ah inaynu baranno markaynu baranana inu gudbino ardayda maanta xafladaynaysana waxaan leeyahay qayb baaso ka soo gudubteenoo qaybtii barashada waxa idiin hadhay qaybtii gudbinta ee aad dadka u gudbinayseen anigu marka soo aan ka soo qayb galo xafladaha Hira waxa ii sawirma sawirkii kolay hooyooyin badan iyo waalid badan baa ila joogay maalinta maantana fadhiya waxa ii sawirma halkii aynu ka bilownay ee tiyaatarka ahaan jirtay ee iskuulkii hooyooyinka ka soo rognayd ee xashiishku yaalay ee riwaadaha lagu dhigi jiray ee intaynu isu nina aynu nidhi aynu ka dhigno madarasad wax lagu barto ugu dambeyntiina barsab ku-xigeenka gobolka saaxil iyo ku-xigeenka duqa degmada berbera ayaa si isku mid ah u hambalyeeyey waalidiinta ardaydaasi dhashay sida oo kalena waxa ay bogaadiyeen
معلمين تأيي وليبا ما أمرك سري إسكول كهيرة أنا بحررنا يا والله أصلي ملا مدارس ويكات الخيار مرها دي إنتي بقوة وصفي أخبرشني مادي قاعدين قرآن هي شريعة ديبا وحنزدي هاي ملا مدارس ويكاكوري إن شاء الله وحالي وكوري دوتا ما أصلي وكوري دوتا وقدروك الله خير يعني ويقبتان ويجران وان حنبليين يا ما أمركو دقود وشيخ حامدا ونور يلا باتكي سنظر دوتا بييبا في الكم أخبرشي دوتي كتري dadka la soo saaray ee maantana inuu barbaro ku sido oo halka soo gaarsiyo runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isaga iyo maamulayaasha kale iyo macallimiinta kale iyo fikirka cidii lahaydba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ee runtii wax weyn oo la taaban karo ayay gobolka ku soo kordhiyeen oo ah waxbarashada kala duwan haddii xifdigii tahay iyo haddii shariicadii tahay iyo haddii iskuulkii tahayba runtii maalin walba xaflado iyo howlo ayaanu ka qayb galnaa laakiin waxa ugu fiican xafladda aad wax ka faa'iidayso aakhiradaada ku xasuusinaysa maxay ahaydeen dee qowlkii ilaahay iyo digrigina meeshii ku jiro runtii hadal waa gabagabo laba qodob saddex qodob baan doonayaa inaan ardayda iyo waalidiinta iyo macallimiinta baalkan uga soo jeediyo runtii waxaan maamulka marka koobaad maamulka hira aan ku hambalyeynayaa siday u soo agaasimeen xafladdan oo markii aynu fadhinay sida xaaji xilibaan xaaji maxamuud ba sheegay maxamed ba aanu ogeyn sida dareen kale dadku ay u dhageysanayaan uga faa'iidaysanayaan waxyaabihii wanaagsanaa halkan ka socday iyadoo ugu dambeyntiina halkaasi ardaydaasi kala duwan lagu guddoonsiiyey shahaadooyin sare oo ay ku mataysteen xifdiga qur-aanka kariimka ah iyadoo ardaydii ugu sarraysayna abaalmarino qaali ah halkaasi lagu guddoonsiiyey waa yaasin jaamac cali telefishinka caalamiga ah ee bulsha tv magaalada berbera